malaa'ika iyo nimanka loorin jiray qoom nuux iyo saalix iyo asxaabul madyan inaa diyada ka dabar goodaan baa idinka fiicnayd maanta inaa facebook qaybina ka dawarsato oo ay tiraahdo hebel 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 loo dawaro waaba hooley hooley ibni hooley ibni hooley ibni hooley waa wada hooley rag iyo dumar war garanay inaan silisadeedii uu cirro furtay oo in cumar dool ku qayilay badhna uu gurya ku dhistay garanayba ee maxaa ka maqan kuwan meelahan taagtaagan inan walbaaba diyaaradee darnafaada intiisa soo mariyey uu leeyahay magac baan u hadlaya ee u magaciisa maydhaamayo sawirkaaniga imika janaacyinasha ii saaran janaacyinaashoo nin habaryoonisahoo raacinaashoo xaqdarre lagu dilay baa ii saaran oo ii sii muuqda ismaaciil dhiloo baa ii sii muuqda oo qori lagu mishibay oo yeeni yeesifa ahaa oo raggii xoriyadda raggii maxamed cali ay maxay haytay ay reer cadmeedka wada ahaayeen kifaaxii ugu horreeyay raggii bilaabay dhowr iyo toddobaatanaadkii raggii mishibay awlaadoodii iyo rag ay dhaleen baa maanta talinaya garanaa bishtasaale maxamed cali buulay wuu ahaa ninkii c i d ahaay mar dhagarta u sameeyey qoriga lagu mishabayna xabse gaada weyne ayaa keenay baarlamaanteeri ba haddana xabse gaada weyne dalka iyaga uu ka noqday somalilan waanu kusoo dhaweynay qaybaanu kusoo dhaweynay oo qaraarada maanta somalilan ee sugurta koonsilka yaalla ee butrus butrus qaali uu dhigay ninkii qaaday ee dhigay ee shirqoolka somalilan u malegay axmed maxamed aadan qeyb u ahaa hargeysa lagu soo dhaweeyey ra-iisul baarlamaan baa laga dhigay ceeshka iyaguu cunay inan baa dhashay musaxaraa oo reesha isxaaqa weli xumaan siduu halkii u joogay sharaf ugu joogay ayuu ilaahay ku qaatay oo uu ku dhintay ma nihin anagu dad doqomaa ma nihin dad anagu revel sameeyo aar guta waxaanu ahay dad ilaahay adduunyadan uu ku qurxiyey oo wanaagsan oo soomaali ugu sharaf badan oo qaran soomaaliyeed calan soomaaliyeed lambarkii koowaad ah oo duntii iyo xariirtii soomaaliyeeda annagaaba garayaal iyo tuug iyo munaafiqiin waryaaleen ma wax maxaayba idinku jiri war marka gabadhiina buubaa marka ceerigaaba meeshii ka soo kaxaysaan ee aad gurigeedii ku soo celisaan nolol iyo sharaf ka shaqeeya oo hadla marka ka yare dhuusada dhisan ee dhuusa riyaaldi saalax aa xamar ka soo kaxaysaan iyo xuseen carab ciise iyo foosiya xajaadan iyo masaasiintayna dhex gurguuranaya maalintaa hadla wax sheegta tuug tuuga dhashay baa tihid weligiidna laydin aamini maayo muwaadiniinna ma tiidin inankaa yara guruuja idinku sharaf badan maanta intiina nool guruuje oo dhinacyeeyo markuu doono siduu doono u hadla oo hadduu doono dhan xiiriya anigu wax kaa dhaamaba ma hayo kaa yara guruuja la yidhaahdo oo taariikhba xusuusan oo waxoog waxa shareeri leh oo wixii loo geysta garanaya oo dalkiisa oo dalkiisa wixii loo geystay garanaya oo wixii lasoo maray garanaya ilow shiya dhowa maumulba ilow shiya dhowa maumulba iyo soomaalidu hor oran jireen war isku xishoodo meesha ka dhaqaaqa iimaanka allah idinka qaaday dawar idinma qura dawo idin qur-aanu garan maayo inta facebooka iyo tiktoka oo baab iyo dad la nooca idinka been hogaaminayaan habeen walba daaqada ibliis laydinku fadhiyo ee laydin leeyahay cerkaan jac iyo mac ka siinayna mare laydin leeyahay gool isfuula mare la leeyahy waana la soo rogay balaayaa idin soo rogtay kuwii idin soo rogayna waa waalaayeen anigu halkaa ina xinif baan taagnay adigana xinif baan taagnay kuwii idin soo rogay waa waalaayeen maanta waaba la kala fadjeedin lahaa buryo biya loo kala bixi lahaa daqiiqdu hal mar bay shiidantaa wallahi inaan laba goor shiidmin bal adigu iminka daqiiq isku day inaad mar labaad shiiddo ma shiidmi karto maalintii laydin soo rogaba may ahayn maanta barhkiinna wuu xaraysnaan lahaa barhkiinna malaa'ig buu noqon lahaa calankana iyo raayada dalkana waa qaadan lahaydeen waayo man la yarda xukmu shaydaan bay carabu tidhaahdaa qofka xukunka ilaahay diidaa xukunka shaydaanku ogolaadaa maanta kuwii idin soo ragay daalimiin bay ahaayeen odhan maayo laakiin xalba wasulxulkhayr bay raadiyeen wasulxulkhayr oo qur-aanka ku badan yay raadiyeen may khaldanayn
لكن أنا وحقا ما أنت هذا اللي يدسون رجل هاي ما أنت هنا مي هنا ميرسل الهيدين ما أنت يلا ضلك هي مرابل اللي يدكني هاي أو دارشدي مرابل اللي يدكني هاي أو حسبيدي مرابل اللي يدكني هاي أو بارلمان كي مرابل اللي يدكني هاي أو ما يريد ضلك مرابل اللي يدكني هاي يا ولد ضلك عيل قبطان واروحوا لي نرى البدر هنا نحن السنة الله كورابي أو ننتوي قاصية يا وحولي نبى ناقب قرصني ناقب تبى أوريسانيسا سقال بلود بيسيليسا برجع دمبيدا ليسا إلماي نوتشنيسا وايدا ليسا ليك با كيمانية كلا كيمان وحولي نك الرجع يبولي قبل دي سينو عيل بوق هذا عيل بوق ما بمها والعيل كأو قبطان شمال اللام عيل كأنو قبطان بيان قانتو يدالين هو أم بالله شقيستين وعشورتي دلك ديدين وعشورتي دلك عنيسان وما يردي دلك قادتين وبرلمك دلك قادتين وحسبيدي دلك قادتين ولي لو سو تاغنتين عيل با نو قبطان غور ما نغ عيل بيليسان هر غور ما نغ عيل بيليسان حبين رودل با بهلك نو تاغن يا وخل نوعا وارا ديلا يا دد اي غرشادود ليدتو يا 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 يا, يا, يا هلكن سو توبتين بابو ما هذا حسابتي وحبا ما هيسد وواحد كشاك هيني ساون قيل لك هذاي وواحد كشاك هيني ساون شاك هيني عبد الكاير لين عنا ونافين أرادوا الدواف أرادوا الدوافو سومالي لو يبضنتها مر بوضينا يرد البانتا سلام سلام إيه دابا كنا ميلا إلى ذا أغاريها ميلا إلى أغاريها أنا أوراني وما دابا نحمرو إساق صوبرو ها وأنتم برعيو إلى ذا بيني بان مرة كعبي ونالكينا على غيره قولا غير بيننا برو ذاك بن وردت كواي وده برو ذاك يو ولا ليو يشدي بيرنا أما ما يجي سال لي سرعة إساق إساق لا يبان هاي إساق نعدي كم تشعله هذا اللي هذا هاي إله هو أنك نو قدام بيسينا وإي كان بتاعي وادي غير هذا إله هو تضبع هذا تضبع هذا رجع إساق شنو هذا نو قر رئيسي ما هاكون دي ذي نو قدام بيسان باو إنه مكانين أيوب ما بده هو يركض لكنه وار إيران لك هاي إيران لكم مرمنه إيران دوران ما ينين عمر دول يا سلام عبد إبراهيم ترين كا عند سارن يق دتك سارن بانو قرر ينايو والله بالله تالله قبعد قبعد مو قوي يا ترين كاسيو قبعد قبعد مو قوي هاي قايم هو تاجر هو شوكته السورة ده كشفته قايم هو تاب شاره هو قايم ليسا الشيطان كا يجورك كحرن قايم هو كا بكيلا كحيستي ولا تجي نارها نارها صغيرة قايم هو كي تير رجوستي قايم هو كواد سببه فنية qaybina waa kuwa ku hoos jira ugaaskan gedey buursay ee laga gal roonaaday ee lagu fahmay baashii qaybina waa ruuxda shaydaaniga ee doofaarka uu eeg ee dhaacsas ee ku dhex jirta wajigan markuu khamiiska xiran ee xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirro marka lady fahan tareenkaasi waa shaqay waay qabad qabad buu go'ay buuraha dhaadheer himilaayo islaayraado ee hindiya ku yaala ayuu tareenkaasi ku burburay tareenkaasi lagama yaabo inuu meeshan iyo dalka tareen deegaan Himalayas ku burburay tare buurta ama fikta ugu dheeray buurta Himalayas tareen ku burburay waa la garanayaa tareenkaasi wuxuu ku burburay goolis buu ku burburay oo laba jeer leeyahay markii la yiri habar wali habar jaleeyaan inoo iman iyo markii dambe ciidamada lagu laayay saraakiisha maxay tahay qaar lagu indhatiray qaybna maxay tahay madax kabta madaxa laga saaray eliir waa gabooyi qaybna la yiraahdo habar jacal waa gabooyo ahmad dhaamaan iyo waa ciise muuse tareenkaas uu burburay ah waxa la nimaan quusan waxa la nimaan quus aqoon isaga quusa leey nimaan quus aqooni isaga ba quusa ah marka kala muxuu yiraahdo kala quusan qoboolada war meeshan waxba idin ma yaaliin war hadii la leeyahay waxa la baarbaaro waa ninka marba ee qadaad weynta iyo dhagaraheeda iska qaban yaqaane iga raali ahaado halaabti waa weynkii waxaan idin ku yiri waan idin sheegayaa waa fahmaysa barumale halkan ka hadlayo Faisal Cali Waraabe iyo arrimihiisuna waxaan filayaa imika way isku toostoosan yihiin haddaan dee generaalka la dooran general Muuse haddaan dib loo dooran waayo dee hal kaleba lama hayo marka aad baan idin salaamayaa oo aad jecelahay wixii Ilaahay soo siiyay waa min cinda raxmaan wixii shaydaani gafsiiyay waa min cinda shaydaan Allaah iga cafiyo aad baan idin salaamayaa oo aad jecelahay khayr Allaah idin siiyo wadan aanu waxba uma hayno
ولا الله ذي كل مية يا حزاب تاكله يا صو محاي توي فالق الحبة والنوى فالق الحبة والنوى إلى إبادين أنت ويحد دوره كعورية وكسر نمبلة مركا سبات أربعة كي منكرة هو كوا كلا منكرة برو جنرال عبد الله الرول باي منكرة ورانا و نجي حاجة أي حاجة كيلور يا بابا وتسبور وحنو ربناون ده نسبت دلكو ده بكي هاي دلكو هذا تشعل إلهي تشعل ملائكة تشعل ما هي إيمانك وكذا بيه هاي منافقين أنا هين أنا هبي أول بدت كذا كنا قبل ياشا سوور ربينا اللي سوق لي نين أدبا لدين تشعل هاي بده وين أنا على الله شقي بوليس كان على الله شقي قال ياشا أنا على الله شقي شباب كي ياشا دين تي وين كل حلاقيين على كذا يدي صافر يستن ويسوال أيام غرفوا على ياشا من الله فرديان الله يسكع يقو لقى تحدرو قفلوا بهل كان شوكت بوليس كاهو بس كمر كان شوكت أتصارن طيب بس كاهو نيو ولا وهر ميدك تادا تشلع يا ما هذا ما يصير هذا بيمين كاهو يشمال كاهو تشلع هور تادا كار قدرت كاهو دمنا يك حوشها نقول حوشها نقول دايما تكلا هذا دايما تكلا هذا دايما تكلا هذا عبد الله السلام عليكم.